Fiba Banadir. Banadir o manta gule set hambalyo adir hambalyo. Welcome guys, welcome guys, welcome guys, welcome guys. نجيب احمد سلاسر برادر متكلم بلا مده عود كمال مغلادير الحمد لله خير قلفان ولا قبل ايمان تي يدير قلفان قل مدوك ولا قبل ايمان الحمد لله استغفر الله دجر ايو علوش ايغا كع ايو تريسا ايو وحاصل ربعين بروني ديلا وحدنا وحكو بديان نادير الحمد لله استغفر الله dadkii falastiin ina xoreeyaan loogu talagala banooni loo soo wadaaday alxamdulilah astaghfirullah codka ma la maqla adir codka ma la maqla عود كمال الله مغلاني الحمد لله كي عود كادي لما مغلا لي سو شي غادر السلام عليكم عبد الفتاح وما تنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وادي سلام دمان كي مغعي كاسي ساي كي جي كاسي الحمد لله مش ام بيش سبورتس كو يادير الحمد لله ما انت نو حشاربه شاربه الله صارت يادي كوحدي قلفان galfan galfan adhaani moogi kuwas gal mudugna hata madhaaya adeer alhamdulillah astaghfir reer galfan maanta sharbaha la saartay adeer reer banadir fiva wa badiyen maanta ani wa u ya bana reer banadir maanta waxa laha ciyaartoyda la soo safay magacooda markani arkaaba naxsanaadi reer banadir waxa laha si dhinac isaga fiirinaayna laga badina laakiin hore soomaali waxa ugu mahmaaday adeer la fa dabaal yaqaan ma shiidayaan adeer reer magaalnima inta kasoo bilaabatay adeer banaadir akaso bilaabatay adeer alxamdulillah astaghfir reer aba muunye ayaa joogaan adeer alxamdulillah astaghfir marka adeer dhagjar iyo dhagey iyo kii la dhahay maxaa ahayday tareesa iyo caloosha iiga kac iyo ma dharge iyo waxaasaa la rabaa inaa banooni dheelaan yaa la rabaa inaa dadka badiyaan haddana adeer alxamdulillah astaghfir adeer markii horeba meesha banooni uma imaanin gobola sheegateen leel idinkeeni moogi waan idinku dhibca badsanahay le muugi alxamdulilah astaghfiru marka adir banaadir ani waa u yaabanaa marka hore waxaa lahaa dadkan intay iska fiirinayaan mugootooriya lagu qabadsiini ayaga isleeyihiin adir marka maanta waxaaba aad farxad iigu ah ayadoo gal mudugna ku dheeshay stadio konis oo wax hadda dagaal iyo dhiig iyo dhibba ka dhicin adir alxamdulilah astaghfiru maxaa yeele dadkaas aroosyaalkaad yaa markii aadayaan tooriyaala wataan adir ninkiiba laba tuuriya wataa adeer kaaboy camal liibaan kaliif camal duwa bistoola lay maqli jirne duwa ableya wataan duwa asta barada duwa asta wataan meel kastoo la gala xataa aroos hadii loo socdo adeer tacsi hadii loo socdo xataa waa la qaadan adeer meeshaas waxaa waaye idga galmudug galfan idgeeda dhanba waxaa waaye adeer tuuri waaye adeer alxamdulilah astaghfiru marka adeer maanta waa la cunay adeer 3-0 reer banaadir dadka ugu cadcad waa inaa qaadaan laakiin waxaa ka jeclaa inaa jubbaland iyo koonfur galbeed qaal ani saddexdaas leh waxa waa 1-2-3 galfan iyo puntland iyo hirshabeelle iyo waxaas waxba uma hayaani adeer alxamdulillah astaghfir laakiin dhammaan gobollada soomaaliyeed aad bay idin taageersanahay maadaama isdhexgalka bulshada hal la dhiiri geliya adeer sportiska waxaa ka mid yahay waxyaabaha bulshada isku dhexgasha adeer noo qabiil qabiil waxa la dhahaba jira adeer dadkaada maanta galmudu ka yimaada hal qabiil maaha adeer hal qabiil ma ahayn adeer banaadir hal qabiil maaha jubbaland hal qabiil maaha waxaan dhan hal qabiil maaha adeer alxamdulilah astaghfiru marka adeer isdhexgalka bulshada xilliyada la kafta maay sportsku waa lagu kafta maa adeer marka reer galfan galfan ilaahay baan ku dhaartay inaan saddexley ka gelinahaya labaaley lee maqli jirna adeer saddexley baan ka gelinahayaa yaana loola imaaday adeer waabsiga si noo waabsadeen le dadka reer gal mudug haddii waabsi iyo bootala dheela koob korta ayagaa qaada adeer alxamdulilah astaghfiru si noo waabsadeenle weligay banooni laysa daxleyla dhahaa ma aragani hatrigaa qofka dhaliya waa maqli jire hal nin oo dhahaa aniga hal mar inta kor isu qaada baan saddexley ku dhalinahayaa
weligay waxaan maqlay ma hadii labaaliye ku dhalinayo waa maqli jir banuuni laakiin hal mar saddex lugaaliye ku dhalinaa weligay ma maqlin adeer reer galfan leen ka maqlay alxamdulillaah astaghfiru laakiin wixii ayada ahaataba maanta tiriniil saddex leed ayaga sheegay in laga dhaliyo adeer alxamdulillaah astaghfiru marka kooxdi ugu horeysay waa saddex gool laga dhaliyo adeer fiiri adeer horta meeshina banuuni u yaalin adeer aadalka xafada wajir nin raga soo galay adeer ayay inkaan aniga soo wada reer banaadir waa adeer reer banaadir dadka ku dhaartaan waa adeer marka reer galfan maanta waa laga badiyay adeer fiiba banaadir adeer halo السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صاحبك ما شاء الله ما انت دي واركيس غلفان لو دغي غلمود غلفان سلام ورده اه ما شاء الله ان واه واخ لو باخناي ان متخانا اي شيغي ان سبورتس كان ما هان خبير ما هان متخانا اي شيغي ان واخ كلات واس دخلك بشده ان سبورتس كان ما هان متخانا اي شيغي mar walba ma taqaan in sheegay in la qabto si bulshada ma taqaan dhibaatooyinka ku jirtay ee ma taqaan in sheegay intaas oo sano ee la isu dhaxgeliyo ma taqaan in sheegay isku tirtoosi laakiin ma aha in calaash iga kaaciyo ma taqaan tareese iyo magacada saas anana ma aqaan maruna masbeena wa fahmi laa marka in gudoomiye ma taqaan in sheegay wa fahmi laa wallah adeer waa ku jireen dad jar iyo tareese iyo calaash iga kaaciyo ma dhargay aniga iri iyo waxaas dhana ku jiri meesha adeer dadkina neestoodaba noocaas ahayd adeer alxamdulillah aadi malahan een way naqan kartaa een oo ma taqaan ay sheegay mudugu waa taqaan ay sheegay waa gobolka ma taqaan ugu afka adag waa laga dhigi karaa ween naqan kartaa ee teeda kale een sportsku een ama kubadu waxay leedahay guul ama guul darro ma fahantay een inkastoo aniga aan banaadir aan ahay oo ma taqaan ay sheegeen kasoo jeeda banaadir aan ma taqaan ay sheegeen aadi aad aan ula dhaca guusha haddana ma taqaan ay sheegay walaalaheen waxa leenaa wuxuu waa sportsi halaga daay ma taqaanaa isag cadiifada qabiilka sida hadda mar aan u jeeday in qoraalkiisa in daair cala soo u dhahay ma taqaanaa hal beel ku micneenaa gobolka hal beel ma degano Soomaaliyo dhana degan Soomaaliyo dhana ma taqaanaa ii sheegay in ay u tahay xuduunta caasimadda ay u tahay gobolka waa ma taqaanaa isha gobol labada leeyahay ma ahan ma taqaanaa mid gooni ah ama qabiil ku saleysan ma fahantay nikaas daacuun cala soo wala dhahaa hal la yaabin adi ina wax mucaarada waa loo qalay ninkaas hal ila geesgees ee maaragtay adi horta sidii dijaal cawir camal yaani ku fogaanin ma taqaanaa ii sheeg inaan asaga sii galno ma taqaanaa ii sheeg aan ku sii dheeraano sports keenan dib aan u soo laabano laakiin waxaan diidanahay dadka qaadanaya fikrada noocaas oo kaleete alal hadii galmudug laga badiyay ma taqaanaa ii sheeg gobolka banaadir ay badisay galmudugna way badiyay sababtoo ah ma taqaanaa dad badan oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka galmudug ah gobolka banaadir ma taqaanaa ku dhashay qof gobolka banaadir ku dhashayna ma taqaanaa ii sheeg gobolka waa ma taqaanaa ii sheeg gobol uu leeyahay ku dhashay ma taqaanaa ii sheeg mustaqbalkiisa wax walba uu ah runta waa ay kuma fogaanayna laakiin asagi hadii meel kasta asaga cafinaynin waxaa yiri banaadir waxaa u dheelayaa yiri nin oo afrikaan oo soomaali ahee waxaa yiri koonfur galbeed ethiopiana u dheela waxaa yiri jubbaland kenyana u dheela ninkaan intee looga fakana sportiskii oo la rabay bulshada inaa isku dhexgalaana caadifa dhexgelina adiga alxamdulilah anga dhexgalay ma taqaanaa ii sheegay nin ku dhashay waa beri asalkiisana la yaqaano ma taqaanaa ii sheegeen ku dhashay waa beri ma taqaanaa ii sheeg asalkiisana la yaqaano soomaali ah ma taqaanaa kulli anuma kala qaaday soomaalida ma taqaanaa ii sheeg waa isu ka yimid in ma taqaanaa la dhaho ma taqaanaa waa kenyan ama ma taqaanaa waa kida qofku ma taqaanaa ii sheegay inuu watima adkaan karaa uu isbedeli karaa waa isnaqaana soomaaliyaan anaga mogtahay ilaahay subxaana wa tacaala abuurista gooniyu uu sameeyey qofba si uu sameeyey marka ma ahan ma taqaanaa ii sheeg in la dhaho hadda reer boondheeri iyo reewaa beri ma taqaanaa ii sheeg haddii la dhaho ha baxaanoo ma taqaan gobolkii yaan metelin gobolka maxaa ma taqaanaa ii sheeg boondheeri waa beri loogu soo daray taas in loo sheego ayagana amay aqoonta sportiska ku yar hadda haddii for example aniga kuu soo qaada ninka la yiraahda Rahim Sterling waa Jamaican waay haddana ingiriiska ku dhashay lawaxaa doortay inaa u dheela ingiriiska Jamaican waa u dheeli kar sida ninkii Adnan Janus ay la dhahay asagana waa aragtay marka dhalashada inaa qofka wadan ku dhasho iyo inaa qaran u dheela wax kala duwan ma hadii meel dheeraado kasoo qaban ma taqaanaa ii sheegay Mukhtar Cali Afgooye waa nin Soomaali ah ku dhashay Saudi Arabia hadda maanta matala World Cup 2018 Saudi Arabia ma fahantay sports kuma baa wakaas ayay sheeg qabiil muu baahna ma taqaanaa ii sheeg aflagaado muu baahna ma taqaanaa ii sheegeen waxyaabo kale to sports ku asadax kalka bulshada waa caafimaadka maanta waa jirdhis waa wax walba faan
hadda for example adiga Manchester aad taageertaa aniga Arsenal aad taageeraa markii sportska laga soo tagana dowlaalaan saas way marka waxaan ku dhihilaa galab wanaagsan galabka idin wacnaad hawsha ha socoto een horumarkii sportskan ma taqaanay sheeg waxa leeyahay guul gobolka aad dirahay saadash dhinaca saadash yaa u saadaalisi koob aniga koobka adii ma taqaanay sheeg een tiida la qaadan laa aniga gobolka banaadir aad u saadaalin lahaa een sababtoo ah ma taqaanay sheeg waa gobolkii ma taqaanay sheeg aan ku ceeshay waa gobolkii intaas oo sanad dhex deganaa oo hadda hala aan ku soo gaaray waa gobol ma taqaanay Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya oo gol cid gooni isan ma taqaanay sheeg lagu xaglin karin waa gobol ma taqaanay iska barwaaqaysan oo ma taqaanay sheegeen alxamdulillaah waa gobol mataqaan la dulmiyey waa gobol mataqaan ay shay khasaare badan loo geystay intaasna dulqaad leh waa gobol ay ku nool yihiin mataqaan more than 3 million people oo Soomaali ah magaal meel kale ay ku nooshahay mataqaan ay shay gobol kale ma jiro tir intaas la eeg oo haddana mataqaan ay shay hal qolo gooni aan ahayn oo lagu dhaheynin mataqaan ay sheegeen adiga reer Hebel maanta ay waxyaabo saas la mid ah iyo qolo maanta aan lagu dhaheynin waa gobol mataqaan ku soo dhaweey karo ruux kasto sheegta magaca Soomaaliyeed ee jinsiyad Soomaali iska leh waana gobolka kaliya ee wata original flag of Somalia calanka rasmiga ee Soomaaliyeed ma waa sax ee mutaqaan ay sheegay waa ka bixi doona maamul goboleedada ee sidii waxyaabaha aan dibal ma ku sii jiri doona kulay laakiin waxa ku sheegay mutaqaan gobolka banaad waxa uu jeelayaa guul aan dhamaad lahayn ee sanadka hore hadii aan xogaa mutaqaan carruur soo aruurinay sanadkan waxaan ku soo darnay mutaqaan ciyaartoy Serie B ah wuuna baneenayaa mutaqaan tartan in lagu soo diro ciyaartoy Serie B marka waxaan sameeyay mutaqaan ishay qaladaadkii aan sanadka hore sameeynaa dib isaga saxiinay waxaan diyaarinaa mutaqaan ishay waqti badan ee fadda qofka ee mutaqaan Soomaali inuu soo bandhigo koobkaana looma qabanayo mutaqaan ishay in gobolka Banaadir iyo gobol iyo mutaqaan xifaaltan waxa loo qabanayaa xulka Soomaaliya la adkeynaya sabta mutaqaan ishay ciyaartoydu waxay ku jiraan gobollada joogan tusaale ahaan xamar oo kale qaran kariil lagama aruurin karo waxaa laga aruurinayaa Kismaayo oo mutaqaan caan ku ahaan jirta mutaqaan ishay tartanka mataqaana in sheeg gobolada waagi horeeto waxaa laga arunaa gobolada oo dhan hadii mataqaana in sheeg ciyaartay quality oo xirfad leh hadii laga helo gobolada oo dhan mataqaana in sheegeen waxa waaye waxaan dhihi lahayn waa wax noo fiican anaga ana laga dhaafo mataqaana in sheeg hadii fadda kale tii qabaayil ku saleysan ee soo baxday from 1990 ka dambeeyay hana loo wado mataqaana in sheegeen horumarkeena ee dib u dhiska dalkeena iyo mataqaana in sheeg hagaajinta qarankeena ee Soomaaliya ma talaa anay sabta waxa u baahanahay ku guuleysiga mataqaan ay sheeg African Cup of Nations ku guuleysiga CAF ku guuleysiga World Cup ee Ilaahay subhanahu wa ta'ala noo qadar goortay ahaato ma sha Allah adba ugu mahadsantahay fikirkaaga nadiifka walaalkii Cabdi Xakiim adba ku salaamay ibraahim oo sidoo kale waxaan qaado wa maasantay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalaam ma sha Allah warkiis banaadir adir waxaaba la sheegay banaadir inaad tahay horta original flag of Somalia waxa wadata gobolka banaadir adeer hadiiba taageero maanta la isugu imaana original flag inaan isugu imaana waajib waa adeer laakiin haddana nin walba gobolkiisa waa jecel yahay adeer gobolku waa la taageeraa alxamdulillaah astaghfir marka saadaasha waa furantahay qof walba soo gali kara waxaan idin ka raali gareynaa in xoga error kaamaradeedu ku jirtaa jirto oo markii qof asaga ii soo gal aniga hawada waa ka baxay adeer alxamdulillaah beeshi garam garam soo gal qof kale oo joogaysa mar liin iyo caan waa adeer hello hello muxtar tori yes sahib in waram xaalada ku alhamdulillah wal faylay aw maalan wal faylay haye ma sha Allah maanta ciyaaraha laga sheekeynaa adeer ciyaaraha key sportiska adeer un hayar may ku ogna yar lanki dheela yar lan haysta lanki dheela sorry muxtar waa ka go'ay mashaallah alxamdulillaah astaghfirullah sportis ka hadlayna qofki sportis ka seeni asaga yaqaan wiha asaga u soo galaa adeer alxamdulillaah astaghfirullah marka sportis kina laga hadlaada oo wanaagsan tahay maxay la waa isdhexgalka bulshada waxa waay waxyaabaha kaliya oo nabada calaamad u waay adeer alxamdulillaah marka ina sportis ka la barto oo lagu dhirrado waa fiican tahay adeer yaa la soo qabana waa saaxiibkii Cabdirashiid ma lagu daraa Cabdirashiid ma la soo qabana ayya marka adeer alxamdulillaah astaghfirullah maanta waxa leeyahay sorry reer galmudug maadaama la idin ka badi meeshii dhag jar ee dhagay ku soo kiinay kaasna aan jecelin muwaadin wadani ah garab garab maxamed khadar maanta nimankii tareesay ee dhag jar ee la dhahay waa laga badiyaade maxaa la qeylqeylaysaa galmudug hadii laga badiyay waa faraxsan taabiya
خير خير بنادر وانا احسن عين هورت محمد قدر هورت ايديك هورت النيو ايديك ماركي ليدي كب بدي والله والله يعني ارسنال وحيدين قال كاسي وياني هورت عيارت عيارت دنا حرارت وحا ويراي قلمدوغي وحا وي بولر موقت وحان كليته وا عيارها دنا اركيسد او سبورتس هورت دن او شيكده بروري دنا وحا بعيراي وحا واه قلمدوغ يي بولر واي كوده فانا ايفر نوغا ديغان فان فان ها بوتو بوتو عبد الرحمن جامع خراك سد حر مره وا دلين هيا يو يا war muwaarantahaniyo muwaarantahaniyo nima waabu waan la dirdiray marka laakiin waa ciyaartii ugu horeysay waa adeer wali natiijo leedihiin adeer wali waxa waa janis leedihiin laakiin tagay iyo tareesa adeer naga bedela kuwaas yaa barajo barajo ku harta galmudug barajo ay ku dhaha way ku harta magta barajo jublaan iyo iyo muxuu aha iyo ayaga barajo galaan hata galmudug ay hareysa jublaan soo baxayso because saddex gool laga dhaliyay magta ها صدح جورا لقد لي جول جول بدل جورا لقد لي ها صدح جورا لقد لي برادر وبدس كريم خصوب هذا شو بلانا واحد هذا هاي شو بلان واحد هذا هاي اللبا أو تشانس هاي ستة هذاي برشة شنو يصوب هذا هذاي بدس شنو يصوب هذا المركة أدر إذا كان مركي هرابة وحن هرد نكتين جلفيسيان هرد نكتين معاي دي كوكا اللي في هنا برادر إيو شوف الله دهان كينيان إيوه حاوليرا يتوبيان هذا الحمد لله ورما هذا كينيان هو عادي لأن كل بدل قولي كده يا برادر نيك برا وكينيان هذا رير وابري ما كينيان هذا رتك والله يا قانا هذا الحمد لله استغفر الله معاك وقول عادي صاحبك واقك وأومرين هذا الحمد لله استغفر الله حلو صحيح اقوى محمد قدر ولا لو سوينا هذه محمد قدر ولا لو سوينا كاس نيل لا دافا ما دلك يابا كينيان وحا كدغا ريما انا بوري غير وابري ها غرم غرم عادي انا محمد يا ددك ها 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 انا قرصني ادي انا هاي سقالين نادير ها ولو جيد هذه اسم قرناي ددك ددك انا بري موقت اسقرس نكلي يا ها انا أولي طبعاً أي نك كان يا واي برادر نك كان يا واي نك كواحد بنادر هو عيار أي لكن مركي نقطة قبل هذا إنه نك الله قصار أي هاد نقطة حد نك نيسو مالي أي واي عليكم حاكمون على بنادر سبورتس شروع ده عالي أو تقارنا حاول بأو تقارنا سيدين أو كينيان اللي هو صدر عليه أبت سومالي ما نك كان takarani ka hadii asaga hatta kenya ku dhashay somali ma noqon karbiya in horta kenya ku dhashay af somali aqoon ma jiro ma wajira ha wajiri karam ha dadki garaha joog ma hadir alhamdulillah astaghfir oo markii hadlay ani amal u hadlay abt ma jiro an ku sheegay nin kenya kenya somali oo kalma fahan hadda wiilasha noogu dhashay america iyo ingiriiska iyo noogu dhashay oo af soomaaliga ka seeni qaranka anagu ma dheeli karaan miya still soomaali ma u dheeli karaan laakiin still waa u dheeli karaan brother u dheeli karaan oo u dheeli karaan laakiin ninkan brother kenyan caadi u ahay brother kenyan caadi waxa waa wuliba waxa waa jalwo waa jalwo ana ku sheegay wallahi miyo idin korta ma naxaysan hadii idin ka bari waxa fiican ina bari brownie caadi madow waa adii okay all right bye my neighborhood thank you okay dir sahib abta ana ku sheegay ninkan qofkiisan ku haya xataa jalwo waa ma garab haye jalwo waa abdul misrtu muslim noqon kara ma garab oo muslim ninka laakiin waa kenyan waa kenyan soomaali farq ku walaa su'aal nahay u gudbiyay abdul majeed al irada hadii aad ka dhigaysay brother haday ka dhigaayaan hadda soomaali boogaaray mugta
ninkaas wasaaradda sportiska soo saartay cadeyn asaga laga keenay waxaana la soo cadeeyey inaan nin soomaali yahay adiga waana loo fasaxay inay asaga dheeli karo aan kuu sheegay ninkan wuxuu ku joogaa contractu ku joogaa banaadir f c mok contractu ku joogaa cayaartooy badan oo lasoo gato kayana ka cayaara liiga soomaaliya horyaalka binaha liiga gibnaha degmooyin ka cayaara mogta banaadir u cayaaraan waxoole u cayaaraan degede waxyaala badan adiga kooxba dhowr cayaartooy aa joogto oo kayaan ah ma garad haye marka banaadir hortor markasta magac waxay ku dheeshaa mogtahay waa degmooyinka way ku dheeshaa banaadir ay ku dheeshaa waa tiim la yaqaano oo ah banaadir ah kuwaana waa gobollo mogtahay galmadoog iyo puntland iyo koonfur galbeed iyo waxaas waa gobollo marka banaadir magaceedii unbay ku dheelaysaa haddana isla tiimkii hore uga cayaari jiray horyaalka muxuu ahaa degmooyinka bay sidoodi qaabkoodii ku yimaaday marka cayaartooyd inay iska saaraan ahayd hadduu kenya ka yimaaday hadduu uganda ka yimaaday hadduu ethiopia ka yimaaday inay ka saaraan oo keliya soomaaliya ka dhiga hadduu galmudug waa la haystay waxaa lagu haystay xataa waxaa la weydiiyey tobabarahooda la weydiiyey wariyaha wuxuu ku yidhi niyo dadkan maxaa laga keenay gobollada dhexe oo cayaar wuxuu yidhi xamar baa laga soo xulay xamar bayna ku dhasheen laakiin nin astaantiisa wata astaanta galmudug wata oo galmudug ah oo buu taagay yuu yidhi saasan ku soo xulan uu yidhi cayaartooyda laakiin waa cayaartooy xamar dhexdeeda degan oo xamar ku nool xamarna ku dhashay xamarna ka yimid mogta ninkaa waa sax mogta ninka hadduu astaanti wato o yidhahda aniga galmuduga ahay waxa waa lagama celin karo lagama celin saas way ha hadduu yidhaha kismaayo u cayaara asoo galmuduga ku dhasha u dhihi karaa aniga kismaayo u cayaaraya mog sax asoo xamar ku dhasha u dhihi karaa puntland baa u cayaara puntland asoo ku dhasha u dhihi karaa xamarna u cayaaraya mogta waa qofku waa astaantu saxwey mog sax marka waxaa keliya oo meeshan ku jira brother nin kenyan oo hagaa ingiriiska waara taxta afrikaanka ku hadlaya me from kenya xataa ingiriiskiisa soomaaliga xataa reer mudug aan kenyan noo helin yaa iska dhicin karay adi adeen marka waana marsiiyeen hortor waana marsiiyeen waa sokay waana la marsiiyey ma garad marka annaga hadda jaaniska haysano waxa waaye brother badis badis waaye galmudug wax kama kusoo baxdo ilkaha surta adeer jubbaland ilkaha surta adeer ilkaha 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 wey maahane weliba cidiyaha meel kastaan kula dagaalamaa ma fahanti laakiin niyo magacyadiinaaba laga argagaxay maanta magacyadiinaaba laga argagaxay adeer dhag jar iyo magacyada baxay niyo horta kaale waa u jeeday magacyada waxga keenta garbagarow adaa bilaay adaaba magacyaahe kooxdi lan abki waay mucaaradka ugu weynaa taa samoogd adiga xarashaan ku haya xara magacyada waxga kasoo arursatay dhag jar iyo imaay iyo raggaa niyo maxamed iyo xasan iyo ladhahay lan abki cidda waa la yaqaanmagacyadaan fiirinaymqoran waxaan xasan iyo maxamed iyo cali iyo le wada ahaayeen adi xagee ka keenta waxaan naaneestoodii aawe maxaa wallahi bilaayaata dagjar dagjar kimaaye iyo caloosha iiga kac iyo tareesa iyo tareesa ha magaca ugu qasarka badan waa tareeso saaxiib dadkaas falastiin hanu loogu diran iyo dadkaas falastiina anfacayaan aan noo xoreeyaan adeer banooni shuqul ku male soomaali hadday maqlaan galmudug magacaas hadday maqlaanba xabadba usoo warmaysa ma garata war niyo ninka xabad ma rimna niyo dad masaakiinaa nahay ma garata ya dad masaakiinaa nahay idinkii masaakiinnimo kala dheer maanta garook iridiisa garook iridiis hal tarooli oo toorey ha taale niyo hal tarooli oo toorey baasha maaratay jafada maarata jafada beeraha lagu jafo beeraha qasabkii lagu jira maarag bahasha lagu jira qasabka jafa la yihahda mota
Afrikaanka baasha qaloocan baasha qaloocan isku baabiyeen Rwanda arabta Rwanda isku baabiyeen Rwanda madaxa la duunay markaa Rwanda maqar waxa isku laayeen ya maqarka arabta isku laayeen waa bahal baasha stefoo waay brother madaxa urdaal waqdiga madaxa madaxa oo qoslay xaq lagu dhigaa markaa anaga xabada isku dirnay ay ku xal taageerayaasha reer galmudug maanta reegal mudug taageerayaasha maanta waxa laga aruuriyay hal trolli oo buuxa oo aaste ah adeer oo aaste ah ninkaas red laakiin baroniga ninkan bortieri muu isu malaynaya adeer kabtankii dhan kooxda waay bortieri camala baroniga u qabtay maxaa kugu dhacday markeyni mi adi may inuu jaalo siiye degniid inuu siiye eed tababaraha laba kusoo geliya u maraynaa goolkiibar yaarka laba kusoo geliya maxaa ninka goolkiibar aa noqday madaxweynaha dooqiisa gaarka ah leeyahay asagoo madaxweynaha dalka ee garam garo wax dadka waxa iska qada hada Donald Trump braad ruuxu taageeraa Donald Trump markii footballka iyo NBA basketballka iyo Mareykanka kooxu taageeraa goona waa mugt kooxana waa kasoo horjeedaa mugt saas waa abartan oo ingiriiska soo saaraa Theresa May waxay taageertaa muxuu waxay taageertaa mugtahay muxuu Arsenal she's Arsenal She's Arsenal. She was Arsenal fan ever. صح. Okay, Manchester iyo Arsenal ka ciyaarayaan Arsenal la jirtaa. Okay, hadii la yiraahdo kor, Theresa May Ingiriiska taa u taageeraysa Arsenal. Waa qalad waxa soo. Qalad waa dooqi sigaar ka leey markii sportista ayay. Absolutely. Madaxweynaha waxa waa nin galgaduud ka yimid waa brother galmudu ka yimid waa dadkan waxa waaye madaxweynaha galmudug waaye u sheeg re galmudug idinkana madaxweynaha markii asaga baroniga idinka markii baroniga iyo la sheegay idinka dhinaciin yahay moog marka kala dhan waa iska leexinaysaan alxamdulillaah astaqru waa marka soo la jira haye brada haye saadaash yaa u saadaalisa adi koobka yaa u saadaalisa sanadkan niyo horta budlaan ma qaadayso haye waxaas adiga xuduuda ka keenaysay wadadi waa walaa taraasiya tan saadaaliyo horta bundan biri ciyaareysa wala ciyaareeda maana arag koobku way wada horta koobku waa defending champion ayada haysato koobka laakiin horta biri ciyaareysa ciyaarteeda maana arag boqta aniga waxa u saadaali brother bradir koode koobka labaad aan dhigi karo waa qaadi kartaa brother aniga waxa u maleynaya muxuu ahaa koonfur galbeed waa adagta hartore yes my koonfur galbeed walaal haye brada haye brada khair badan aan ku rajaynayaa dad badan aan safku jiray haye brada baa u saalaani brada anaga dhan brader waa la jecelnaa maxay yeel way xawadataa calanka originalka Soomaaliya hadii horta galmudug hart ana galmudug haday hart brader la jiraa moqti sax waa brader iyo galmudug waa isleeyin ya sax saddexaad tubalan labaad waxa ku eeyay